bismilaahi ramaan raiim salaamu alaykum waraxmat ullaahi w barakaatu idilahaantiin baa khyaarta hawada nagala socotay kusoo dhawaada daawad ayaal warbixinanu uga hadlayna haduu allah idimo waraysi lala yeeshay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud sida aada harudhacan yarba ku maqlayseen oo uga hadlay arrimo badan oo ku aadan soomaaliya isla markaasina aad uga hadlay waxna looga weydiiyey oo su'aalo badan oo kulu looga weydiiyey khilaafka etoobiya iyo somaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in ay dagaalamayaan oo xabadda ay ridayaan haddii etobiya isku daydo in ay soo gasho dhulka soomaaliya bad iyo beri mid aliyaali midku doono ha ahaado sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la weydiiyey ciidamada etobiya ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya iyo kuwa iskooda isaga soo galaba waxa haatani ay ka yeelayso soomaaliya وربحين فافاسن ايان كبحين دورنا هدو الله ادم سؤالو اذك او عدوال با كدح جو حيسي انت بذن سومالي مالي ده او لو ويدي يي مدحوين حاس الشيخ محمود وحانا ورايستي وكالة ده ورارك ريتاريس او كمي ده ورباهينا ده او قو عانسن حليغان دوني ده ايه اقو او قو تغي فيلا سو مالي ورايسيغان حلقاسي كغي قاذي واركينا اياد كغب بغن دونتان هدوال

أريمة هاسي يكوى كلا أيه نفع في كم حين دونه دو الله في تاريخ يلاتك فبراير سنة ده الله بده يكون إيه أفر يلا لاتك كسر أو فا إنه كوب اللونا سدى ده وده ردع ورك إن هي كم شيخ محمود أيه وح وكه اللي حالة ده يد ورئيس إللي يشوف وح وشجعي مدحونا حصة شيخ محمود إن dalkiisi uu isdifaaci doono haddii etoobiya ay ku dhaqaaqdo heshiiska ay ku doonayso in saldhig ciidan ay uga samaysato qeybo ka mid ah dhulka soomaaliya ama halka etoobiya haatani ay doonayso in ay kula wareegto deked ka mid a dekedaha ama badda soomaaliya etobiya oo sida aynu og nahay dal aan ayadu lahayn bad ayaa waxay sheegaysaa inaysan bad la'aan ahaan doonin dad badan ayaa isweydiinhaya sababta etoobiya ay u leedahay badla'aan ma ahaan doonno ilaahayba bad ma uusan siinin waddammada kalena ilaahay ayaa bad siiya iyadu waxay leedahay webiyo waxaan filayaa inaysan cidna markaasi lahayn maxaad webiye u samaysateen waddamo badan oon webiyo lahayn ayaa jira aan dhehe maxaad webiye u leedihiin marka cid walba waxay u aragtaa in ay khalad tahay in cid ay tidhaahdo waxaas ilaahay ima siinin laakiin anaa bili'aadmi xoog iyo xeelad mid uun kaga qaadan si kastaba etobiya oo in badan la ogyahay in damaceeda uu jiray ahaa in ay hesho deked ka mida ama bad ka mida badda soomaaliya ayaa haatan uga sii cadcad waxaana xaalada somaalia iyo etia ay maraysa meeshii ugu xumayd etobia waxay sheegtay inay doonso in saldhig ciidana ka samaysato halkaasi waxa ayna soo bandhigtay suurtagalnimada aqoonsi ay somalilan siinhayso oo ayada etoobiya ka ahaan markay daraasayso kadib ay somalilan u aqoonsan doonto waddan madax bannaan amaba daraaseyn kadib aysan u aqoonsan doonin in kasta oo somalilan madaxweyne biixi oo hor fadhiya abi axmed uu sheegay in etoobiya ay ka kirayn hayaan deked iyo saldhig ciidan kadibna ay noqon hayaan qarankii ugu horreeyey etobiya ay noqonayso qarankii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada somalilana هدي إتو أي كوات كيساتو سوماليا وي إسكا عابن دونتا وأين دي دونتا أيو يلي مدحوين حسا شغ محمود أساقى أو أشاقي وكالا دا وراركا أي ريتاريس أو ورايسي أو كسي يي حرونتا مدحتو يدا في سوماليا <applause> هدي أي دالكا سوى غالان سوماليا وح أي سمين دونتا وحوالب أو أي إسكو الدفاعي دونتا أيو إنتاسي سير ma uusan faahfaahinin madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud tallaabada ay soomaaliya qaadi karto amaba ay qaadi doonto geeska afrika waxaa soo maray colaado soo nonoqday kuwaasi oo sababay dhibaatooyin bini-aadminimo gaar ahaana meelaha u nugul abaaraha sida etoobiya iyo soomaaliya oo derisa horeyna marar kala duwan dhul ugu dagaalamay sida sannadii siddeetan iyo labadii ilaa iyo lix iyo lixdankii ayaa la sheega in dagaallo ay dhex mareen etoobiya ku aadan dhul madaxweyneha ayaa waxa uu sheegay in keliya uu aqbali doono in ra-iisal wasaaraha etoobiya abiya axmed uu wada hadal la yeelan karo keliya markaa dhis ababa ay ka tanaasusho rabitaankeeda ay ku doonayso dhul iyo bad ka mid ah soomaaliya afhayeenka dowladda etoobiya ayaa wakaalada wararka ee retars marka ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud su'aalo badan ka weydiisay khilaafka labada waddan aya ay la xidhiidrheen waxa ayna reytrs sheegtay in etoobiya aysan kasoo jawaabin codsiga ay u dirtay wakaalada wararka reytrs a doonys in iyagana su'aale ay ka weydiiso arimaha la xidhiidha dekeda iyo badda ama saldhiga militeria etobiya ay ka doonayso soomaaliya dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ka hadlay ciidamada itoobiya yacni waxbaa laga weydiiyaisna uu ka jawaabay ciidamada etoobiya ee kusugan soomaaliya ee ka tirsan midowda afrika markan lama soo hadal qaadin iyadaynu ognahay ciidamo aan ka tirsanayn midowda afrika oo itobiyaana inay somaaliga soomaaliya meelo kala duwan ka joogaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in uusan hadda ka fikiraynin in dalka uu ka eriyo ama ka saaro ku dhowaad saddex kun oo askari oo etobiyaana oo kusugan soomaaliya kuwaasi oo qaybka howlgalka nabad ilaalinta ee midowda afrika ee soomaaliya u imaaday in ay la dagaalamaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda sida shabaab iyo daacishe si kastaba hadalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ku caddeeyey in haddii etoobiya ay soo gasho soomaaliya oo dekeda iyo saldhigga ay sheegtay somalilan in ay ka kiraysay in ay etoobiya timaado ay isku daydo in ay xabaddu dhacayso isla markaasina aysan sugahaynin waan wan hadal iyo wax kasta oo la doonahayo etoobiya oo gudaha soomaaliya soo gashay in lagu wada hadlo iyada oo doonaysa in ay qaadato bad iyo beri ka mid ah soomaaliya intaasi haddii aynu sidaas dawadayaal iyadana ku dhaafno dhinaca kale arinta caqabada badan ay ka taagan tahay ayaa waxay tahay dhinaca hawada soomaaliya oo somalilan ay waayihii dambe iyaduna faraqa qabsatay islamarkaasina caqabado badan oo soo noqnoqday ee jiraan iyo carqalada soomaaliya ayaa ku eedaysay somalilan in ay ka tallowday carqaladaynta hawada ee soomaaliya una gudubtay waddan deris ah sida ay b b c soomaali u sheegeen mas-uuliyiinta hay-adaha duulista ee soomaaliya iyo weliba somalilan maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya axmed macalin xasan oo b b cida u warramay ayaa waxa uu ku eedeeyey somalilan in ay kadka u galeen diyaarad ku duulaysay marinka hawada ee qabridahar ee dowladda deegaanka soomaalida ee ay etoobiya maamusho axmed macallin waxa uu sheegay in hagayaasha diyaaradaha ee hargeysa ay la xidhiidheen diyaarad oo laga lahaa talyaaniga taasi oo ka timaaday dalka muratiniya kuna socotay magaalada roma hargeysa ayaa waxa ay raadiyaha kula xidhiirtay diyaaradda waxa ayna isku dayeen in ay joogga ka bedelaan waxaana ka joojiyey adis ababa ayuu u sheegay warbaahinta ninka ama agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee somaaliya axmed macali xasan hay-adda duulista iyo madaarada ee somalilan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin aad ayay iskaga difaaday maarayaha guud ee hay-addaasi cumar sayid cabdulaahi ayaa waxawasna isla biibisada u sheegay in eedayntaasi tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn ayna ilaalin hayaan sharciga caalamiga ah ee maridda hawada somalilan iyo etoobiya marinka hawadu waa cad yahay mana dhaafno annagu xadkeenna weligeedna ma dhicin laakiin hadalka uu yidhaahday maareeya axmed waxa ay tahay in uu doonayo in etobiya iyo somalilan oo isku wanaagsan malaha uu xumeeyo ama uu dhexdooda xumaan in uu ka abuuro uo isku dayo taasina ma dhacayso annaga weligeenna ma aanan la hadlin diyaarad aan maraynin xadkeenna ama dhulkeenna gudihiisa aan maraynin etobiya ayaan wax war a iyadu dhinacada ka soo saarin arrintaasi ay soomaaliya ku eedaysay somalilan in diyaarad maraysay qabridahara korkeeda ay isku dayday inay la hadasho amaba ay la hadasho diyaaradaasi oo talyaaniga laga laha kuna socotay magaalada roma isla eedayntaasi labada hay-aadood ayaa isa soo taraysa toddobaadyadani iyada oo aysan jirin cid madax bannaan oo baaritaan rasmi ah ku samaysay labada dhinac maalinnimadii shalay ayaa qoraal ay boga facebooka ku daabacday hay-adda duulista iyo madarada somalilan waxa ay ku sheegtay in soomaaliya ay xog khaldan siisay diyaarado isticmaalaya hawada soomaliya kuwaasi oo kale ahaa duulimaadyo ay samayn hayeen shirkadaha qatar airways iyo etopian airliines warkaay soo saartay somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in labadaa diyaaradood la, la saaray laba qhad oo isku dhow oo kala ah afartan kun oo fiid iyo sidoo kale soddon iyo sagaal kun oo fiid taasi oo khatar gelisay duulimaadyada balse fariin digniin ah oo uu bixiyey qalabka isku dhacakeena shilalka ee saaran labada diyaaradood weliba midda qatar airways ay iyadu badbaadisay diyaaradahaasi in ay isku dhacaan kadib markii digniinta asuu qalabkaasi ku sheegay in diyaarad kale leynka la mariyey ay ku jirto diyaaradda qatar airways ayaa la mariyey waxaana ku sii jirtay sidaa somalilan markaasi ay sheegayso diyaaradda ethopian airliines qoraalka lagu daabacay bogga hay-adda ayaa waxaa weheliyey muuqaal la sheegay in laga duubay shaashadda kaasi oo cod laga dhex maqlayo ay hay-adu sheegtay in ay yihiin duulimaadyada labada dhinac ma duuliyayaasha diyaaradaha kala waday balse caddayn rasmi ah oo madax bannaan warbaahintu ilaa iyo hadda uma hayso si kastaba waa ay jiraan caqabadaha ama khalkhalka dhinaca hawada waxaana jira diyaarado dhowr ah oo ka dacwooday somalilan iyadoo somalilanna dhinaceeda ay sheegtay in ay iyaguna jiraan diyaarado dhowr ah oo ka dacwooday soomaaliya qodob kan oo arimahaa si aynu daawadayaal uga hadlayno intaasi ayuu inoogu egyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bahinanaa caasimada jamhuuriyada somalilan gaar ahaan madaarka caasimada anagoo ku bayaamin doona mowqifka jamhuuriyada somalilan iyo hay-ada duulista iyo madaarada jamhuuriyada somalilan ee ku aadan maamulka hawada jamhuuriyada somalilan iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa sida ay shacabare smlil iyo beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed ba og tahay kun sagaal boqolii koobiy sagaashankii markii dowladdii soomaaliya ay duntay muddo shan iyo labaatan sano ah waxaa hawada maamulayay ururka qaramada midoobey ee aabo mashruucuu u sameeyay lodhaa kaas shan iyo labaatankaa sannadood ee hawada qaramada midoobe maamulaysay wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto

taasoo waafaqsanayd xeerka jicago convention ee dagaalkii labaadee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la farageli qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga in laba istaetan laga sameeyo hargeysayii muqdisho in maamul wada jaro la sameeyo intaasoo wada saxeixan oo heshiisya rasmi a ayaa ku jira arkifiyada hay-ada duulista ie madaarada jamhuuyda somalilan dowladda esoomaaliya e muqdisho iyadoo ku tagrifashay emaamulkii hawada o runtii waxaasu heshiisa oo beesha caalamku way goobjoog ka ahayd oo hay-ada qaramada midoobay ay goobjoog kahayd ka baxday labadii kun iyo sideed iyo tobankii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay jamhuuriyadda somaalilan waxay intaaba naawilaysay ooy ka dhur sugaysay إن هشيسيدي اللي قالي المارتي اللي فوليو دولت سومالي هنا أي فوليسو يوغو مروا البالها ماهان تا يبريبان فولين دونا مددا لحد السنة دوضا هاي كل قد حوودة معموليين وحي كود تكريفة لين لعاك كودو لحظة المليون أو دولار أو أح قيبتي جمريد سومالي عني حاقاو لحي وحي مقالة بايدابو وقتكي كغير دين وحي كارتون لكو جرى إلا ماهان تا ttnkii loogu talagalay caasimada hargeysamarkedlga samey anagoo intaasoo tacadiya tirsanayna ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan faleydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee jamhuuriyada somalilan oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanayisu farli akan maanta waxaanmoqifka somlilusheegnaa shacbiga somalilan iyo xukuumadeeda iyo wadamade saaxiibka la tahay annagoo kaashanayna inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo ee waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska qaramada midoobe kuleeyy nairobi ee eastern south africa e regan eco oo rejankan isagoo mas-uulka ah weliwax jawaaba kama hayno horena goobjoog bay uga ahaayeen marka waxaan maanta halka ku bayaaminanaa maanta laga bilaabo saddexi tobankii bisha labaada وحي عرقلات يدباتكي مادة ماملكة هودة صومالي لان يا صومالي يابا إن أنا جمهورية صومالي لان أنا مسؤول كاي إنت هو إنت وأديك سنة سا تنحى كاي سياسي كاي ما تضيع كاي إن وحكى لو أن رونتي أنا كبة يمينين آه جمهورية صومالي لان يا مدارة ديدو ويسكوب فيلينين قلبهان iyo shaqaale ahaan intaba adduunyadana maanta si loo noolaaday lama garan waayo waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haystee soomaliya hayste axmed macalin oo muddo dheer aanu xihiiranoonu lahayn wr heshiisyadii fuli kuu suurageli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal soomaliya la ydhaa hawodiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto waxaanu ka gudubnay xeerkii kumeelgaadka ahayo hawada si buuxdaaumaamulaa somalilan aad kolba led ka celiso arintaasku suuragel myso awadana waad garanaysaa inay tahay meel aa laysu absan karin waaan kuusheeganaa anagu in badan baanu xushoonay in badan baanu dulqaadanay laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii salt ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog baynysaamallaabigeedagoojobaa adiguna indhahaagoo shan aad arki doontaa inaad faleydada rayidkaee somalilan celiso iyo in hawadaa sida kumeel gaarka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo labadaa waynu arki doonnaa